kulanti wanaagsan soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine waan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta barnaamijkeenana qodobada aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid noqon doona buuq ka dhashay markii Trump uu ku dhawaaqay inuusan xilka wareejin doonin aqbalina doonin haddii laga guulaysto iyo amar lagu soo rogay in aqalka cad laga saari doono Pakistaan ayaa ugu hanjabtay dalka Hindiya inay u isticmaali doonto awood nukliyeer gobolka Kashmir haddii ay joojin weydo taadaansigeeda Shiinahana waxa uu taageero military ku taageeray dalka Pakistaan maxaad ka ogtahay hubka halista ah ee nukliyeerka ee Pakistaan iyo sida ay dunida oo dhan ugaga horeyso dhammaan hubkeeda qarsoon ee nukliyeerka xoga ayaan idiin soo gudbin doonaa moogtahay jasiiradda uusan ilaa hadda laga soo sheegin halkiis oo ka mid ah cudurka corona suudaan oo shuruud ku xidhay in Maraykanku uga saaro liiska argagixisada xiriirkana ay la samayso Israa'iil maxay tahay sababta Turkigu uu u doonayo in mar kale uu xilka ku soo laabto Donald Trump iyo xogo kale oo dheeri ah barnaamijkan hogaamiyaha sanadka ee xisbiga jamhuuriga Mitch McConnell ayaa sheegay in si nidaam leh doorashada kadib loo maarayn doono xilliga kala guurka kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu su'aal geliyey geeddi-socodka doorashada iyo sida loogu kalsoonaan karo doorashada dhacda Master Mick Connell oo ka mid ah sanatarada ugu sarreeya ayaa xusay in cidda ku guuleysata doorashada madaxweynaha ee 3 November la caleemo saari doono 20 bisha January waxa uu intaa ku daray in sida caadada u ahayd Mareykanka 4 sano oo kasta tan iyo sanadkii 1792 ay xil wareejinta ku dhici doonto haddii Trump doorashada loogu guuleysto sidoo kale sanadarada kale ee xisbiga jamhuuriga ayaa iyaguna ballan qaaday in ay si nidaam leh oo ammaan ah ay doorashada u dhici doonto Senator Graham oo ay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka mid ahaa sanadarada ballan qaaday in si nabad ah ay wax walbaba u dhici doonaan Mitt Romney ayaa dhinkiisa si aad uga hadlay arrinta isaga oo sheegay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu tasuurka xushmeyn waayo ay arrintaas tahay mid aan loo dulqaadan doonin maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu diiday in uu ballan qaado xil wareejinta haddii doorashada loogu guuleysto Trump waxa uu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca waxa uu sheegay geliyay codeynta ku dhacaysa qaabka boostada balse saraakiisha doorashada ayaa ku adkaystay in boostada tahay mid la isku halleyn karo madaxweynaha Trump ayaa iminka ah ra'yi ururinta la sameeyey mid aad uga hooseysa musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden xilli doorashada ay hartay 4 maalmood oo keliya sanadkan tirada ugu badan ee codbixiyaasha Mareykanka iyo codadkooda ku dhiibanaya qaabka boostada taas oo ay ka dhalatay fayraska corona haddii uu diido in uu aqbalo natiijada doorashada waxa ay dalkaasi arrintaasi u horseedi kartaa waji cusub aan looga baran Biden ayaa jeediyay haddii arrintan ay dhacdo in militariga ay xoog uga saari doonaan Trump aqalka cad Barbara McCord oo horey u soo noqday xeer ilaaliyaha haddana ah macallin jaamacadeed ayaa wargeyska Atlantic ee ka soo baxay Mareykanka u sheegay in haddii Trump uu ku adkaysto in uu xilka sii hayo marka uu dhammaado mudaxiladkiisu laamaha ammaanku ay ka shaqeyn doonaan sidii xafiiska looga saari lahaa dhanka kale xogaheena galana dalka Turkiga waxay u muuqataa inay door bidayaan inuu soo laabto Donald Trump marka loo fiiriyo Joe Biden oo aad ay isaga soo horjeedaan siyaasadda Urdugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Kafasa Oglu ayaa jimcihiisii gulul u cambaareeyay afhayeenka aqalka cad ee Mareykanka Nancy Pelosi jahliga qaawan ee ay u jeedisay Turkiga inuu salaahayn dal dimuqraadi ah mar ay canaananaysay Donald Trump Pelosi ayaa ka jawaabtay hadalka Trump waxayna tiri ma joogtid qoyga Kuuriya ma joogtid Turkiga ama ma joogtid Ruushka madaxweyne Kafasa Oglu waxa uu ka carooday hadalka afhayeenka isagoo sheegay in Turkigu uusan ahayn dalka ay ku tilmaantay Pelosi waxaad baran doontaa inaad ixtiraamto rabitaanka shacabka Turkiga ayuu intaa ku daray kaaliyaha dhanka saxaafadda ee hoggaamiyaha Turkiga ayaa hadalka Pelosi ku tilmaamay taxadar la'aan waxay ka soo horjeedaa danaha qaranka Mareykanka iyo ruuxa isbahaysiga si loo yareeyo sumcadda Turkiga iyadoo la isku dayayo in la helo dhibco siyaasadeed oo gudaha ah waxaan xasuusinaynaa cidda taageertay weerarkaas ka dhanka ah dimuqraadiga ee Turkiga sidoo kale ayuu intaa ku daray dowladda Urdugan ayaa bartilmaameedsaday isku day military oo lala damacsanaa sanadkii 2016 taas oo madaxweynaha Turkigu ku eedeeyey daaciga muslimka ee fadhigiisu yahay Mareykanka ee Fadullah Gulen
ee ay marti geliso Washington iyo Ankara ayaa xiriirkood aad u xumaaday sanadii ugu dambeeyay oo ay ka mid ahaayeen soo iibsiga Turkiga ee nidaamyada difaaca Ruushka ee S-400 iyo dagaalka ay ku qaaday kooxaha YPG iyo kooxaha Kurdiyiinta dalka Turkiga. Joe Biden ayaa ah ninka la tartamaya Trump sharaxa madaxweynaha Mareykanka. Ayaa sidoo kale Biden waxa horey u dhaleeceeyay siyaasadda dalka Turkiga ee ku wajahan Kurdiyiinta, wuxuuna sheegay in Washington looga baahan yahay in ay dhiirigeliso kooxahaas. Xogeena kale ee dunidana xiisad ayay ka taagan tahay dalka Pakistaan iyo dalka Hindiya, iyo dhinaca kale dalka Hindiya iyo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa taageeray dalka Pakistaan taageero xoogan oo uu siinayo oo ah dhanka dhaqaalaha iyo militarigaba. Pakistaan waxay faraysaa Shiinaha inay hub iyo rasaas fara badan ay ku riixdo Jammu iyo Kashmir si ay u kala qaado dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Hindiya ee sii kordhaya iyo qalalaasa gobolkaas. Waxyaabaha sirdoonku soo saaray waxay muujinayaan in wakaaladda sirdoonka ee Pakistaan ee loo soo gaabiyo ISI ay amartay Shiinaha inay fuliso qorshe hub lagu gelinayo Jammu iyo Kashmir. Ilo ayaa sheegay in ay ka wada shaqeynayeen labada dal. Waqtiga Pakistaan ay xifaaltamaan, Hindiya waxay si qoto dheer ula shaqeysaa Shiinaha. Bariga Ladakh, Islaamabad waxay ogaatay inay heshay daaqad cad oo furan oo fursad u ah oo looga hormari karo Hindiya taageerada Shiinaha iyadoo laga caawinayo barnaamijka Nukliyeerka. Pakistaan waa mid ka mid ah 9 dal ee soo saara barnaamijka Nukliyeerka dunida. Waddanku wuxuu leeyahay faa'iidada istaraatiijiyadeed oo gaar ah marka loo eego Hindiya, maadaama awood ay u leedahay inay iska celiso wixii gardarro ah ee suurtagal ah ee kaga yimaada Hindiya iyadoo ay ugu hanjabayso adeegsiga Nukliyeerka. Sida oo ay tahay, Islaamabad ma laha siyaasad isticmaalka Nukliyeerka ah oo mamnuuca, taas oo shaki hor leh ku kordhinaysa New Delhi. Inkasta oo awoodda Nukliyeerka ee Pakistaan ay weli ka liidato kan Shiinaha, walaalka birta ee lamaanaha ee Shiinaha, haddana waxay leedahay hubka Nukliyeerka oo si fiican ugu habboon shuruudihiisa iyadoo loo adeegsanayo hub fara badan oo Nukliyeerka ah, si ka duwan hubka Nukliyeerka ee weyn ee istaraatiijiga ah. Hubka Nukliyeerka Islaamabad ee taatikada sidoo kale ayaa loo yaqaanaa hubka Nukliyeerka ee istaraatiijiga ah oo ah hub hooseeya oo culayskiisu dhan yahay 10 kiloton. Adeegsiga si looga takhaluso bartilmaameedyada militariga aagga dagaalka, hubka waxaa inta badan loo adeegsadaa qaababka dhismeedka ciidamada iyo xarumaha bartilmaameedyada. Sida laga soo xigtay Hans Marstensi, agaasimaha mashruuca macluumaadka Nukliyeerka ee xiriirka saynisyahanada Mareykanka, Pakistaan waxay leedahay keydka Nukliyeerka adduunka ugu koritaanka badan. Pakistaan waxay haysataa inta u dhaxaysa ilaa iyo 150 ilaa iyo 160 madaxyada Nukliyeerka. Waxay kaydisay qiyaastii 3.4 ilaa iyo 0.4 metric ton oo uranium ah, iyadoo oo hodan ku ah barnaamijka loo soo gaabiyo Highland Enrich Uranium. Waxay soo saartaa waxyaabo ku filan 10 ilaa iyo 15 madax sanadkii. Pakistaan sidoo kale waxay leedahay kayd gaadhaya ilaa iyo 280 kg oo ah hubka nooca loo yaqaano platinium. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay indekiska hanjabaadaha Nukliyeerka ee loo soo gaabiyo NTI, waqtigan la joogo qaybta qorshaha ee istaraatiijiga ee Pakistaan ee loo soo gaabiyo SPD ayaa ah hay'adda mas-uulka ka ah ilaalinta taatikada iyo istaraatiijiyadda hubka ee Nukliyeerka ee Pakistaan. Hay'addani, loona aasaasay qaybta gaarka ah, waxa uu hore u iftiimiyay siyaasadda Pakistaan, taas oo loogu talagalay in lagu hago horumarada awoodaha Nukliyeerka ee waddanka si loo keeno bartilmaameed kasta oo Hindiya ah oo ay qaadi karto Pakistaan. Pakistaan waxay leedahay nooca hubka Nukliyeerka ee 3 qaybood ee istaraatiijiga ah: howlgelinta, xeeladda, iyada oo si buuxda looga waramayo dhulweynaha Hindiya iyo dhulalka ka baxsanba. Hindiya ma lahan meel ay ku dhuumato. Marka la barbar dhigo Pakistaan, ciidanka Hindiya aad ayuu uga ballaaran yahay kan Pakistaan. Waxa uu leeyahay tiro badan oo taangi ah oo tayo sare leh, gaar ahaan taangiyada si kasta ha noqotay ee hubka Nukliyeerka Islaamabad, gaar ahaan hubkooda Nukliyeerka. Taatikada ayaa fure u ah in dib loo dhigo faa'iidada ay heli karto Hindiya. Faa'iidada dheeriga ee Pakistaan laga yaabo inay ka haysato wadamada kale ayaa ah sida Hindiya iyo Shiinaha, Islaamabad ma laha siyaasad adeegsi leh, waxa ayna xaq u leedahay inay adeegsato hubka Nukliyeerka, gaar ahaan hubka taatikada Nukliyeerka oo hooseeya, si loo dheelitiro faa'iidada Hindiya ee dagaalka caadiga ah. Sidaas awadeed, haddii lagu cadaadiyo inay adeegsato hubka Nukliyeerka, jawaabta Pakistaan way dheerayn doontaa darisadeeda. Dhanka kale, Hindiya iyo Shiinaha labaduba waxay leeyihiin siyaasad wanaagsan oo lagu qeexay in aan laga hortago isticmaalka Nukliyeerka.
doonista Hindiya ee ah inaysan dagaal xilligani la gelin Pakistaan iyada oo xifaaltan kala dhaxay Shiinaha awood u lahaanshaha ikhtiyaar laba dagaal waddankaasi waxay xasilooni darro ku dhex abuurtay. Hindiya waxay leedahay markabka kaliya ee gantaalaha balaastiga ee nukliyeerka qaada, waxaana loo isticmaali doonaa duqeymaha ugu horreeya ee ka hortaga nukliyeerka Pakistaan. Caqiidada noocan oo kale ah waxay u badan tahay in ay horseedo Pakistaan isticmaal aan caadi ahayn oo ah barnaamijka nukliyeerka, iyada oo lagu dabaqayo in ay Pakistaan samaysay hub hoosaadyo yaryar oo ciidanku ay adeegsan karaan oo laga sameeyey barnaamijka nukliyeerka. Pakistaan waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo laga helo bacraminta dhammaanba barnaamijka nukliyeerka, taasoo u fududeysay inay hubkeeda hoosaadyada ku dabaqdo uranium. Xogaheena kalena ma jiro safar wax la iibsi ah, ma jiraan baararkii hameenkii lagu caweyn jiray, ma jiraan shanamooyinkii la buuqan jiray. Bandowga guud waxa uu noo taray xaqiiqatan wax ka duwan sidii hore, mid ka mid a dadka ku nool jasiiraddaas ayaa sheegay. Jasiiradda Lathaliin oo ah dhul yar oo L qaybkeedu u samaysan yahay oo ku taal xeebta waqooyi ee Ireland, xaaladeedu hadda way wanaagsan tahay inkasta oo aan laga helin wax kiisa coronavirus. Haddana jasiiraddan waxay gashay bandow bishii Maarso. Xaqiiqdii waxaa socda xawaare aad u gaabis ah, ayay tiri haweeney la hadashay warbaahinta iyadoo sheegtay inkasta oo jasiiraddani aan ilaa hadda laga sheegin halkiis u ah cudurka corona, haddana waxay dunida kale la qabaan marka loo eego bandowga dunidoo dhan aysan cidi ka nabadgelin. Xogaheena kalena ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah Hamduug ayaa maanta Sabtidii sheegay in Suudaan aysan doonayn in la isku xiro soo saarista ama ka saarista dalkaasi liiska argagixisada ee Mareykanku ku daray arrinta ka hortaagan helitaanka maalgelinta shisheeye ee dhaqaalaha iyo in la caddeeyo xiriirka Israa'iil. Ila wareediyo toddobaadkan u waramay, saraakiishu waxay sheegeen in Mareykanku ay muujiyeen inay doonayaan in Khartoum ay raacdo isutaga Imaaraadka iyo Bahrain xiriir ay la sameyso dalka Israa'iil. Liiska adkeeyey dowladda cusub ee ku meel gaarka ah in si degdeg ah ay u hesho kaalmo caalami ah iyadoo ku dadaalaysa inay ka baxdo. Xamduug ayaa sheegay Suudaan inay u sheegeen xogiyaha arrimaha dabadda ee Mareykanka bambiyo booqashadii uu hore ugu tegey dalkaas in ay laga maarmaan tahay in la kala saaro liiska argagixisada ee laga saarayo dalka Suudaan iyo sidoo kale xidhiirka in la sameyso dalka Israa'iil. Suudaan waxay sheegtay in ikhtiyaarku ka imaado xidhiirka kula sameynayso Israa'iil damiceeda siyaasadda. Suudaan ayaa lagu daray liiska Mareykanku ugu yeedho dalalka taageera argagixisada sanadkii 1993 sababtoo ah Mareykanka waxa uu rumaysan in Cumar Xasan al-Bashiir uu taageerayay kooxaha mintidiinta ah, laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka reer Suudaan ayaa u arka tani inay tahay mid aan cadaalad ahayn,